xilibaan mubaarak biddin ayaa somaaliland waxa uu ka difaacay eedeemo uga yimid cabdikariin xanafi oo ka tirsanaa xisbiga kulmiye. warbixintan waxaa mar kale burca ka soo diray jaamac salebaan cumar. xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi bidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco ayaa xukuumadda somaaliland ka difaacay eedeymo uu soo jeediyey cabdikariin xinif oo ah agaasimaha maamulka iyo lacagta ee xakamaynta eediska. xildhibaan mubaarak bidh ayaa sheegay inuu agaasime xinif yahay, mas-uul ku fashilmay xilka uu hayay bulshada reer somaaliland, waxaana ku eedeeyey inuu ka shaqeynayo hagardaamada xisbiga kulmiye. hadalla ka soo jeeday cabdikariin xinif oo runtii aad iyo aad looga yiqsooday, isagoo dowladdii uu ka tirsanaa ee ku sheegay in ay jirtay habacsanaan iyo kala dambeynlaan, runtii waa nasiib darro. anigu xildhibaankiisii waxaan ka siinayaa xaal, madaxweyne xaal baan ka siinayaa, shacbiga reer somaliland xaal baan ka siinayaa. hadalkaasi meel ka dhac buu ahaa, waayaan dar runtii mu ahayn cabdikariin xinif ninkii maanta odhan lahaa dowladdii uu ka tirsanaa. waxaa ka muuqataa habacsanaan iyo nidaam la-aan. waa nasiib darro isagoo malcaamad qur-aana oo macalinkaa malcaamad qur-aan oo laodoogayo burca malcaamad ku haysta oon intay iskuul gelin ayaa macalin qur-aan in la agaasiimay madaxbasiilaha ka dhiga. raggii ugu horey degreetada lagu soo saaray ka mid ahaa, iyadoo CV aanu lahayn ayaa laga dhigay agaasiimay. cabdikariin xinif xisbiga kulmiye oo loogii nimisana waa kuwoogi, xisbigana waa kuwoogi, dadkuna waa kuwoogi. qofaad keenidi mooy qofka keenays. marka dadka xisbiga keeni baan kuleeyahay, muuse dadkaa keeni baan kuleeyahay, dee wuus sheega. waxaan leenahay waa lagu qaldamay, wax loo qaldamay dadka dalka adaa jira adigoon aqoon lahayn, adigoo CV lahayn ayaa lagaa dhigay mas-uul. xildhibaan mubaarak bidhi ayaa sidoo kale ka waramay waxqabadka xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Silaanyo ay ka hirgelisay dalka. waxaanu xildhibaanku taageerayaasha xisbiga kulmiye ugu baaqay inay u diyaar garoobaan doorashada madaxtooyada ee nagu soo fool leh. waxaan ognahay intii uu joogay in halka uu dalka gaarsiiyey yaalka uu ka soo qaaday. dabcan madaxweyne kastoo dalka yimaada wax uu qabtay waxbaa lagu xusuustaa, mid kastaaba meel buu soo gaarsiiyey. 2010kii bishii 7aad markii uu xilka la wareegay madaxweynuhu waynu ogeen dalku halku taagnaa iyo maanta halku taagan yahay. horumarka uu gaaray ee aan la qiyaasi karayn in dalka socodkiisii min koona miseelac ilaa baran muddo wax dhowr iyo 10 saacood ka yar loo soconayo oo dooyinkii uu dhisay. waynu ogeen diyaaradaha imaada dalka, waynu ognahay horumarka dalka uu gaaray, in wasaarad kasta la dhisay dalka wuxuu kaga tegayaa magac iyo maamuus. wuxuu inaga mudayey sharaf iyo karaamo madaxweynaha. waxaan ilaahay cimrigiisa daayo, taariikhda xusi doona, waan xusi doonaa ummadda reer somaliland, lama ilaawi doonto. reer kulmiye gudaha dibadna waxaan leeyahay u diyaargarowga doorashadii waa dhacaysa. sidaa u shaqayn lahaydeen ama sharaxa u soo saar lahaydeen. jaamac salebaan cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.